wada sheekaysi dardaaran wiil iyo aabihiis. Wiilkii ayaa yidhi, Aabe, mararka qaar waan ka baqaa nolosha. Waxaa dareemaa inaan keligay ahay. Aabihii ayaa yidhi, Wiilkaygiiyow, keligaa ma tihid. Haddii xataa aan kula joogo ama aan kaa fogahay, qalbigayga adiga ayuu kula jiraa. Wiilkii ayaa yidhi, Laakiin aabe, haddii maalin aad iga tagta ka waran? Aabihii ayaa yidhi, Si fiican u dhegayso wiilkaygiiyow. Dadka way kaa tegi doonaan, saaxiibadana way kaa tegi doonaan, xataa adduunka mararka qaar wuu kaa jeesan doonaa. Laakiin aabe wiilkiisa lagama daaro oo kaama tegi doono. Wiilkii ayaa yidhi, Sidee taasi u suurta gashaa? Aabihii ayaa yidhi, Sababtoo ah adiga dhiiggayga ayaa tahay, qofna dhiiggiisana kama tago. Haddii aad dhacdo waan ku qaadi doonaa, haddii aad qalad gashana waan kaa toosi doonaa, haddii aad aamustana waan ku fahmi doonaa. Wiilkii ayaa yidhi, Haddii aan guuldarraysto ka waran aabe? Aabihii ayaa yidhi, Markaas ayaa ku dhihi doonaa isku day mar kale. Ma ahan inaan kaa jeesto, ee waa inaan ku xoojiyaa. Wiilkii ayaa yidhi, Aabe, adiga keligaa ayaa ku aaminsanahay. Aabihii ayaa yidhi, Taasi waa sababta aan u joogo. Ma ahan inaan kaa horeeyo, ee waa inaan kaa dambeeyaa si aan kuu qabto markaad dib u dhacdo. Aabihii ayaa yidhi, Xasuusnow ereygan wiilkaygiiyow. Haddii aad adduunka oo dhan kaa jeesto, hal qof ayaad hubtaa. Wiilkii ayaa yidhi, Yaa waaye aabe? Aabihii ayaa yidhi, Aniga waaye. Maxaa yeelay aabe wiilkiisa lagama daaro.